wararka ka imaanaya degmada warsheikh gaar ahaan tuulo hoos timaada degmadaasi ayaa waxaay sheegayaan in maanta ay halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kaasoo salka ku haysa dil qof rayd ah lagu geystay xalay magaaladaasi maleeshiyaad hubaysan ayaa la wariyey in dilkaasi ay geysteen isla markaana ay ka baxsadeen goobta dilkan ayaa dadka deegaanka waxaay sheegeen inuu salka ku hayo ama uu ka dambeeyo aana qabil oo in muddo ah ay ka taagneed gudaha degmada warsheikh iyo waliba tuulooyinka hoos yimaada booliiska gobolka shabeellada dhexe iyo weliba kan warshiikh ayaa baadagoobaya soo qabashada ragga falkaasi ka dambeeyey walow la sheegay in guud ahaanba degmada warshiikh ay iskaga baxeen xiisadan ayaa waxa dadka deegaanka ay wariyeen haddii aanan wax laga qaban ay suurtagal tahay in colaadu ay sii dheeraato isla markaana dad rayid ah la dilo kuwaas oo aan waxba galabsan islamarkaana shaqo ku lahayn aanada qabiil ee iminka halkaasi ka taagan guud ahaan shabeellada dhexe ayaa in muddoah waxaa ka taagnaa daliilka dad rayid ah oo ku salaysan aanooyin qabiil waxaana sidoo kale halkaasi la xaliyey aanooyin qabiil oo sanada halkaa ka taagnaa kadib markii kadib markii gogol nabadeed la feediyey falalka laga diiwaangeliyey shabeellada dhexe ayaa waxa ay yihiin daliil si arxandara ah halkaasi dad rayid ah loogu geystay iyo weliba caruur yaryar manajer ila haddeer dad loo soo qabtay daliilka sida arxandarada ah uga dhacayay shabeellada dhexe صاحب أباها كلها هذا ويل كيديو ها إيسو تري إسبتالة مجالة كوية سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقع تبالا لاميدة كو أركاي أبا ما تايات ميسات ميسا تبالة الله إليه هابا الله بين سومالي سودانيس أنا دي كوكو دراء وا إسبتالك يكو مر أو إسكو حكتا إسبتالك عن سوماليا سومالي سودانيس هوسبتال SSH <سودانيس. سؤالي سودانيس. سؤالي> <سؤالي> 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 bremier worlin baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier warlin adeega adeega